bulshada beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka ciil giniiseed ee waqooyiga magaalada gabiilay ayaa cabasho ka muujiyay karashar ama warshada dhagaxa oo deegaankaasi laga sameynayo sida ay hadalka u dhigeen taasi oo ay sheegeen inay dhibaato ku keeni karto wax soo saarka beeraha iyagoo xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo ka degmada gabiil u soo jeediyeen arrintaasi laga fiirsado anagu ka deegaan ahaan waxaanu ilaalinaa dhirta oo dhuxul lagama shido waxa ku nool maxaada ay dhagaxa tuulo cid walba leh annaga xoolaha iyagu meel kale uma dareeraan waayo salaadka iyo sarac cuni maayaan marka maxaada in la keeno qawaare iyo dhagaxiina waa la guranaya la yidhaahdo aan talana laga siin dadkii ciil giniseed waxa ay maxaada guddidii annaga ay waraaqaha inoo keeneen way noo cutami waayeen horta deegaankan ciil giniseed ayaa maalmahanba horta muran badan ka joogay halkan waa ciil giniseed ba magaloolay ba magal dawaa horta dee meeshan ciil giniseed ay shaki kama jiro waxaanaan ogoleyn waxaan ciil giniseed lagala tashanay in lagu sameeyo halkan maguli walaal anagu jecelay wax iyagaasi sidaha noo ahaday in lanoo daayo deegaankan waxaasi waa xoolo dhaqatadii dhulkay deganayd dee xooluhu waxay manaafacaadsadaan buurtan meeshan in xoolaliya in beeraluman isku dhex jirna dee xoolaha iyagu intaasay ku nool yihiin anagu waxaan jecelnahay buurtayadan inay sidaa noo ahaato ninba ilaahay meel buu dhigay dhagaxanu ilaahay dhandhex dhigay haddii laga tegi waayana waxaan nagala tashan in cidi ku samayso ayaanaan ogoleyn asalaamu calaykum anigu aanaa 80 jir dooxa anoo 20 jiraan soo degay maanta waxa laga waramayo ay soo gaaday shalay shalay oo keliyan yar marka helaano halkani waxay soo martay maxarado badan yaa maan arag sidan oo kale waxaa leeyahay cidda dhibtan waddaa ee annaga ummadaga dhexaysiinaysaa haddaan meesha ciil giniseed cidda naga dhexaysiinaysaa cid kale ama galdawaato ama kala lahaatee ilaa kolkii laga dhigay meesha halkan seeraha ciddii lacagta ku qaadanaysay ee dowladdu kala tashanaysay annagay ahayd haddaan raasi cilgiisiin inantii hadlaysay iminka aabbaheed baa ka mid ahaa raggaa alliyana baa jira taabuudka sheekh cumar galoole maalintaanu sabaynaynay waa xabaalaha iyagii xabaalana way nooga horreeyeen annagana iminka xabaalay noo tahay waxaana tiran haba soo dhaadhicine liidka war xageed ka timaaday annagu waxalle waxaanu yeelanaa ma jirto wixii dhibe meeshaa ka dhacna maayilkaa ka mas-uula afartan tallaabo iyoan beertayd iyo buurta u kala socono ragga ka yimiday 2 kilomitr ee gaadhiga lagaga soo qaadaya dee wax aqliga gala maahe annagu waxaan leenahay maayarka iyo dowladda hoose gebili ee warqadan usoo dhiibtay raggan guddida waxaan lee wax ka soconaya ma jiro kamana ogolin yeelina mayno cid baa aynila leh karagshalla maba qaadi karayno buurtaana ilaahay baa halkaa noo dhigo biyahayna siisa hadday buurtaasi meesha ka baxdo ceel biyo yeelanaya ma jira waa laga guuraya karagsharkaasi golka laga bilaabo beerihii waa laga guurayaa dee dambe sacad baa ka imanay tan nooma aha mana u ogolin buurtaasi in lasoo galo dan dadweynihiina ay ciil giniseed kaldabo meesha la dhahaa meel baa loo yaqaano 4 kilomitrba 10 kilomitr weyn yay noo jirtaa dalka haddii dowladdu iyo dad dowladda hayday ka maarantay dadka shicibka iyo adduunka dee sida uga maarantay u burburinaysa weeyaan waxaad xalqi meeshaa dhex degeen ee yaallaa dee buuraha taasi ku nool yahay adduunku hadday maanta wax ku dhacaan dee ciddiba ma dabir waxaan leeyahay annagu arrinkaasi ficil giniseed ma nahay ma qaadi karano waxa weeyaan deegaanka ciil giniseed oo maanta annaka oo xay ah oo soo taagan oo aqoonteedii leh oo fahankeedii leh oo garanayna dhibaatada ay keeni karto in la dul keenay stone cracture taasi oo dhibaato weyn u leh deegaanka iyaga taasi oo waxyeelo weyn oon laga soo kaban karin noo geysanaysa khaasatan beeraha lagu dul rikibayo ummadda ayay dhibaato u geysanaysaa waxay dhibaato u geysanaysaa dhirtii waxay dhibaato u geysanaysaa wax soo saarkii waxay dhibaato u geysanaysaa xayawaankii waxay dhibaato u geysanaysaa xoolihii ummaddu haysatay wax aanaanu marnaba ogolaan karin in dowladda iyadana aanaan ka ogolaan karin cid kalena aanaan ka yeelaynin in wax deegaanka wax lagu soo kordhiyahayda inna la baabiyo taa cidna kama ogolaanayno taasi waxaa noo raacda haddii dhibaato maanta ka timaado arrinkaasi cid ka dambaysana war uma hayno waxaana loo sheegay stone cracture in buurtaa lagu soo rikibayo buurtaa haddii lagu rikibana
daska ay kicinayso sawaxanka ay sameeyayso een radiation ka kasoo baxay dhagaxaanta meesha ku jira macdan ba ku jiri karta waxa ku jiri kara waxyaabo kale oo minerals ah oo binaadanka dhibaato u keeni kara wixii kasoo baxay iyada oo cadeyn loo keenin iyada oo xaqiiqin lagu sameeynin iyada oo wax proof aan nalooga keenin oo naloo cadeynin in lagu idaaxdo meeshii ba stone crusher lagu rikibaya oo laydi ku soo afuufaya waxaas oo poison ah hawadeedii la soo gelinaya taasii waanu diinay waanu kamidaysanay hadan nahay deegaanka ceelginiseed cid alla cid aanu ka ogolaanaynaana ma jirta haba yaraatee dhibaatooyinka ay noo horseedi karto waxaa kamid ah caafimaad ahaan bini'aadanka stone crusherka adduunka waa laga yaqaanaa wataa dirtii sida ay u galayso dirtii cagaarka ahayd marka uu daska intaa leegi fuulo waxay keenaysaa daskaasi inuu dirtii ka daboolo cadceedda qaadashadeedii inuu ka daboolo biyihii ay sii daynaysay dirtu geedkii markaa uu sidaa ku baaboo waad arkaysaa marka dambe risalka ay keenaysaa ama natiijada ka dambaysa dirtii inay sidaa wada engegayso deegaankani waxaa intaa u dheer ceelginiseed inuu yahay xoolo daaqsimeed somaliland oo dhan ay isugu timaado marka dhibaatooyinku dhacaan abaaraha ummadda intaa leeg baa ka faa'iidaysataa marka in si yaro fudud oon caqliyadii ku jirin oon xisaabtami ku jirin in loo baabiyo marnaba cidna kama ogolaanayno waanu fahamsannahay waanu ognahay dhibaatooyinka ay keeni karto waxaanu doonaynaa in cid alla cidda ay khusayso ee dowladda somaliland ugu horeyso in ay naga qabato waxa la wixii dhibaato noo keenaya beertayadina inna lagu durrikaba bahasha crusherka ina dee dhibaatada ay noo geysan karto cid walba way fahmi kartaa. Sikiriya Nuux Ibraahim, Televishinka CBA, gobolka Gabiley. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121